wasiidaha cusub ee dhawaan loo soo magacaabay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer Cabdikariin Muraad ayaa saaka halkan si rasmi ah xilka uga wareegay wasiidaha hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer Keese Yuusuf Cilmi munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer oo xilka u kala wareejiyay labada wasiidaha waxaan halkan uga mahadcelinayaa oo maanta aad iyo aad noogu qiimo ah xafladan kala wareejinta ee wasiidaha wasaaradda ciyaaraha iyo agabkan ku wareejin doona iyo garoonka ku wareejin doona waxa muhiimadda koowaad iska leh oo Ilaahay mahadiya isagoo garoonku ciid ahaa intii aniga markii laga soo magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu gacan geliyay madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siyaanayna uu budgetka bixiyay rooga intii ka dambeysayna uu gacan naga siiyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mustafa Biix Cabdi oo halkan uga mahadcelinayo maanta maamuus nagu leh aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan mahadcelinayaa kooxii sareed ahaa anigoo soo qabtay Togdheer Cup iyo wareegga ka horeeyay oo ciidaba ahaa oo iga istaagay kadib xigsiyay Togdheer Cup oo maanta igu xusan sidii aan u soo kala saaray iyo hiilkii aan geliyay iyo tacabkii aan soo geliyay maanta 12 kooxood Cabdikariin ay ku sugayaan iyagoo 42 kooxood oo ay ahaayeen maanta waxa ku sugayaa waan kugu wareejinayaa 12 kooxood oo sareeya waxaan kala kugu wareejinayaa oo maanta iyaga tacab soo geliyay oo halka ka sheegeen inaan intii aan joogay aan soo qabtay wareegga Gogaba oo Serbia oo aan doonayaa ku barto inamada lugtooda iyo kooxaha si ugu adag yihiin oo aan soo qabtay ilaa 22 koob oo aan 3 geliyay oo 4 kooxood mar 6 kooxood marba inaan u qabanayay sida jiilkooda iyagana u soo saaro maanta waxaan ku qabtay 33 kooxood oday saarada dhalinyarada ee era waxaan insha Allah taala Ilaahay la kaashan doonaa inaynu bilowno inaynu gobolkeena Togdheer horumarino sportiskiis iyo dhammaan dhalinyaradoo dhan waxaanan doonayaa in dhammaan wixii uu sidoo u sheegay mas-uulkii horeeyay wax kasto xanaf sameeyay ama wax kasto dhibaato ka dhalatay ama wax kasto la kala tirsanayay in la iska dhigo oo xilka uu kala wareejiyay labadani mas-uul ayaa halkaas ka hadlay duwe Keese Yuusuf Cilmi oo ahaa sidii hore wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo run ahaantii oromeynade muxuu ahaa in walba meel buu xilka gaarsiyaa meel buu shaqada keenaa meelna waa lagala wareegaa oo meel buu keenay aad iyo aadna uu mahadsan yahay sidii finaayda uu la shaqeeyay dhalinyarada waxaan kala soo dhaweynayaa sidowaha cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdikariin Muraad oo muxuu ahaa isagana leh ku soo dhawo gobolkaagi ka xiriir ahaan anigoo ka mid ah muxuu ahaa xubnaha heer qaran ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliland waxaan insha Allah bidin Ilaahay Kariim ballan qaadayna inaan la shaqeyn doono sidowaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer maanta waxa la inoo baahan isboortigu ma laha qolo isboortigu ma laha 4.5 wax lagu qaybsado isboortigu ma laha inaan reebada geeyo meesha isboortigu wuxuu leeyahay aqoon isboortigu wuxuu leeyahay gobolkeena wuxuu soo dhalin kara isboortigu wuxuu leeyahay qiimeyno yeeli kara isboortigu wuxuu leeyahay ciyaaryahana ayuu leeyahay Cabdi Qani Baafo Telefishinka Caalamiga Star TV magaalada Abraha